kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasta oo joogtaan ku soo dhowaada barnaamijka toddobaadka iyo toronto oo idinkaga yimaada istuudiyaha telefishinka caalamiga ee somali channel ee magaalada toronto ee dalka kanada waxaan ahay maxamed cabdulaahi xasan barnaamijka maanta oo guud ahaanba aanu ku soo qaadan doono isboortiga soomaalida dalka kanada ayaa marti waxaa iigu noqon doonaa mid ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee isboortiga soomaaliyeed. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliya, Mudane Cabdirashiid Xasan Xirsi oo loo yaqaana Bakin, ayaa wuxuu yahay barnaamijku mid uu caawa ku soo qaadan doono waxyaabo iyagu xiisa leh oo guud ahaanba ku saabsan isboortiga Soomaalida iyo dalka Kanada. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta ee Soomaaliyeed Mudane Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin ku soo dhowow telefishinka caalamiga ee Somali Channel. Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maxamed Cabdulaahi Xasan, runtii aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa uguna faraxsannahay Toronto oo ay ku nool yihiin magaaladan Kanada Toronto ilaa 200 oo kun oo Soomaaliya in maanta aan u helay chanis iyo awood telefishinka caanka ah ee Somali Channel oo maanta ah telefishinada Soomaaliyeed ugu caan dheer uguna magac dheer. Runtii mahad bay noo tahay uuna gacanta ku qabtay Maxamed Cabdulaahi Xasan oo runtii waddankan laasta 15-kii sanaba ka shaqaynaya dhinaca miidiyaha telefishinada radio. Marka runtii haddaan nahay jaanoo ku hadlaya jaaliyadda Toronto afkooda gaar ahaan isfoortiga, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inuu soo gaaray Somali Channel. Aana waqti dheer u oomaneen, haddana moodid inuu gugi noo daayay. Maxamed, waan ku dhowaan mahadsanta. Wa hagaag, Mudane Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta ee dalka Soomaaliya. Intii muddo ahayd ee aynu joognay dalkan Kanada, Cabdirashiid waxaad aad ugu mashquulsanayd ood ka dhex muuqatay guud ahaanba goobaha lagu hayo ciyaaraha, gaar ahaana kuwa lagu baraarujinayo ubadka Soomaaliyeed. Waxaa magaaladan Toronto dhowaanahan ka socday ciyaaro kala duwan oo loo qabtay ubadka da'da yaryar ee qoysaska Soomaaliyeed ka soo jeeda. Arrimahaas iyaga waxaana daawanaya dad fara badan. Haddii ay noqon lahayd daawadayaasha Soomaaliya ku sugan iyo kuwa Yurub iyo Carabta intaba, maxaa jeceshahay in aad kala qaybsatid oo uga sheekay? Maxamed Cabdulaahi Xasan, waa runtaa waqti dheer ayaan arrintan abaabulkeeda la waday. Runtiina waxaan ugu kalifay kadib sidii hadalka ku bilowday markii aan aragnay dhalinyaradii dhalinyaradan ka weyneed oo Soomaalida ahayd inay ku dhinteen wax khalad ah iyo waxaan loo baahneen oo maantan ay marayaan sida hadda warkaaga ku furtay 59 qof oo ilaa hadda waxa dilay iyo wixii ku dhintay midnaan garanayn, ayaa runtii dadkii isboortiga ehelka u ahaa ama ha noqdaan ciyaartooyda weynaa ama ha noqdaan koochajkii ama anigoo ka mid a xiriir kubadda cagta ah, ayaa waxaan qaadanay go-aan ah in dhallinyaradii sida loo badbaadinahaa loo badbaadiyo. Maantana runtii sidii adigu ku soo aragtay goobihii aad tagteen oo telefishinka Somali Channel, aadna loogu farxay dhallinyaradii markii aan iyo maamuladii ay arkeenba astaanta ama calanka ee leedahay Somali Channel TV aad loogu farxay. Runtii hadda waxaa weeye waxaa la tababaro ka socdaan meelo aad u badan oo ciyaal badanna runtii aan jecel lahaa inta hartay Ilaah badbaadin kare inaan ku badbaadino kana xijaabno dhinaca ama ha noqdaan draga ama ha noqdaan school drop out-ka. Hadda waxaa la wadaa tababaro aad u weyn ilaa iyo caruuro gaaraya ilaa kumaan kumana meelo badan ayay tababarada ku socdaan. Raad fiican baan hadda ku jirnaa Maxamed Cabdulaah. Waa hagaag, Cabdirashiid, waa isku soo noqon doonaa halkaas ii joog, halkaas ayaan ka sii wadi doonaa. Haddaba daawadayaasha sharafta lahow telefishinka caalamiga ee Somali Channel ayaa wuxuu dhowaan tagay garoon aad u ballaaran oo ay ka socdeen ciyaaro kala duwan oo loo qabtay ubadka Soomaaliyeed iyagu aadka u da'yar. Waxaan goobta kula kulanay caruur Soomaaliyeed oo fara badan oo ay daadihinayaan waalidiintii iyagu dhalay. Waxaase aad nooga yaabiyey markaanu goobta kula kulanay guud ahaanba tababarayaasha iyo iyagu dadka soo abaabulo ciyaarahan oo dhammaantood ahaa kuwii iyagu dalkeenna Soomaaliya ka ah xidigaha iyagu u soo saftay naadiyadii kala duwanaa ee dalka Soomaaliya.
وقوبت جوغي مساجد يدا اي وليبا قار كم ذا قناعصة تدا صوماليهد ويقو تاقي رب اللارن كموجيه سيدي اي عيارهانو انقون لها ينكو وقب صوما وعنو ديحق اللي اوبادك ايهو هالكا جوغي وحانو نكالا كولان نيقودهان بقوبت عيارتو كسعوتي سيدان اداوشو ناكسن. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وحام هاد قار اسكاله ودياشان سيري اكسو عياري اما اوغن تدي عرورتو دي هالكان كوب بيرين يعني وحو قبتان سيدا اركيسان لحجر الى افري توفنجر ايام مانتا عيارة قرو مدان اردن و تورنمنت مددر سوودين ايام مانتا قبا قبا دي دي اما اي كسميين مركا انتان ووالد مروا والد مرنواتا وبريال عرورتو دي قاركا اي وقرمدين وقنتدين مركا وامهد الهي ارنتان شان اي توبنسانو ايان دهين بالعرورتان هالكا كوبيرني وحان او قبانو مركا الهي وحو قدري انسانوين كان دنبه اي او دياشان حد اذن موغضو اي عرورتي وحو قبتين مركا سيدا دراد دي وحان جعلان لها ان لبا كلمدود ان كدرو عرورتان ان لو جوكتيو تيرادا كوحانا لبادية انتي اس اقل اس راعدا او وحو دا قبصدان انتي ان ربن عرورتو دي قاركا دي او هايسان اينان او هايسان. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم مركا وحان امهد علينا يا سومالي جنال تي في او فرصتان قاليق اي نسيسي إن مركي حيقة رنتي ما هدان أرتري إلهي أسكال له إن كوعان أما توجي الدين أو ترتن كسعة وحي سكو يميدين مقع اللي أفريكان كنديان رنتي نوحاواي كوحو آدي آدو بادن إلا هاملتون إكريسيهين إلا تورونو هدان تسالان كسو قاتو وحاواي هورسات هلاع سامكي ديكسن هاملتون أو انتا سكو يميدو أولا دوها أفريكان كنديان رنتي نوحي ودحيان سيدي هورو لصوشيقي لحجر إلا أفريتون جير وحين عيران صبلا بدين بشي كو يسدن كي جون إلا هادن ومانتا أو أجدين أو عياري سعودان وسعودان فنتي مانتا نحن وصودا مادي قيبتي هوري وريقي هوري يانو صودا ماتي إن كسو مانتا عندنا أمكسو حجيني بلي أفكي عياران سو حردون آدي آدي سو حردون أدو إلارها كنا قدن جماعة سو سعودة فرادية سو سعودة تومن تريق دينا عن حردون مانتا لكن عن قيبكي حرين مانتا وريقي هوري فنتي نوحان ليا هادلكي يانكسو لارا مجعلي waxaan waana saaxiibada uu sii gudbiyo marka waxaan soo mahadcelinaya Soomaali Journal TV oo aad iyo aad noo caawinto oo markasta garabkeena joogta ayaan u mahadcelinaya waan maasintiin bismillaahi raxmaani raxiim in alxamdulillaahi nahmaduhu wa nasta'iinu wa nastaghfiru wa natuubu ilay marka hore ilaahay weyn oo qaadir oo noo huntay ayaan rabaa inaan meesha ku xuso marka xiga inaan tusaale noo noqdo nabi maxamed calayhi afdal salaatu wa salaam ilaahay quraankiisa ayuu ku leeyahay لكم أسوة حسنة في رسول الله كدايشة وناكسن مركا كدايشة أيابا وحاقه إنا بدبادينو أوباد كينا يريركا أنغو أهوالدين أنغو أهباوينت إسبورتيك هدي مركا سومالي أنجوغ نبو وحي إهد إسبورتيك إنو كبحسنا وحي أبا حقوقنكا إيه قدال نور لكي إيه أمد الله سهليدن إيسو لكن هدا إيسا إيكاسو كبع دونتو إن شاء الله باوينت إسبورتيكا وحنكو ده هنوني لها أما أشيغي لها إنو نيوال بابا دعدين أسوحرتو oo asagana soo sameeyay anaga oo taageerayna hadda afro canadian nahay anaga oo taageerayna sidoo uu ku soo sameey laha ciyaalku waa badan yihiin umadana oo ku badan tahay canada anaga hadana sidii u sii hadal qaadaya waxay u badan tahay hadii saan oo kale aan meel isugu soo ururno ciyaalkeena aan ku soo ururino inaan community-yasha wax la qabsan doono oo ka badbaadi doono dhibaatada iyo halka na heesta kuwa kale oo ka sii waaweyn kuwaanne waa shuroobaysaa in la soo qabto ayagana wayna imaan doonaan hadaba qaarkood meesha ayay taagan yihiin qaar ayaan wax u dirnay inay wax nala maamulaan oo koojaj ka dhigna si ay biri ay u sii qaadaan wadadii inay u sii xaaraan ayagana ma aha only nin oo banooni ku soo jiri jira leh inuu sameeyo ninka aan ahayn ninka ah waalidka inta hadda timidna way ku mahadsan yihiin channelka TV-na waan u mahadcelinayaa bahweynta oo sportiga meel walba ay joogtaan waxaan leeyahay waa marshaale oo idin salaamaya mar kale idinna dhahaya qeyr iyo caafimaad insha Allah ummada Soomaaliyeedna waxaan u rajaynayaa qeyr iyo caafimaad inay dhaxda xirtaan isku soo wada noqdaan ilaahay jidkii oo nafarayna aan ku wada noqono kaas oo kaliya ayaan ku liibaani doonaa reer Kanada hadaan nahayna sidii oo kale ayaan ku liibaanaynaa ilmeenina masaajidada iyo meelaha looga baahan yahay sportiga inaan wada soo xiran haddana waxaan u sii gudbinayaa xarbi oo ahaa jiray amana ah nin saaxiibkay ah iyo inta kale ay sii dambaysay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu waa mahadsantihiin dhammaan dadka meeshaan iskugu yimid
خاصة ناشونال تي في عاو أن مشان معناه جنرال تي في أن عاو جانس كوكو هلني وأن اسكو ودي ماني مركو ورس وحاو ما علنا أفرو كنديان وحاسكو وتجي أفرو كنديان والنادي هاملتون هورسيت ديكسون هلاع إيسمكي وكم يذوبي إن النقدان أفرو كنديان سي مدة سومالي ده وحقو قبطان وها مشان مانتا وجودا وعذرها كذا عيسنا واللح بقول عيال أن معناه أن سهلين وحن أسوي جيسنا سيدي ومد الصوماليد يلمين اللي بعتد مشان كذا عادي هذا لسه عتين إني فربضنت هاي أيام وحن سكود إني إن المال سكود تجنو ودت كينا ورب كبد عيال هاي أنا ومد وحقو غمن إلهي نوال نقرب قلي معلمين تاني معلم موسى شيخ الله في قف كستبو يدت كينا لجوج لأن يوسف ليرو قرب كي يتعن وحوا أيق بو وحين ولت تاجين قرب نوسيان سيدي أنا ومد وحقو قبلين مركو وحن لاي هاي وحي لدي لاي مختار يمرشال هرو يسوي لين معلم موسى وحكى لهم كسي درا وحيت هاي قبل دي مانت مانت نوع عزونت مشاس ألابتا سنوك انتي أو إستر علي قني أو إذن رنتي أه قف آدي آد نوع عاونتو مركزتو أوتاق انتا إسبورتيقا وحي أباهين إنا يسيسو هبينك حفل ذا قبل إن نوع عاونتو إستر علي قني وحان ليل هاي آدي آد ما سنت هاي أفرو كنيدين أنا مقعو دكوا الله وحان ليل هاي قف آد مسؤول أهو هاي وانا احتراننا مركزنا وحان جعل الله إنا قرب كينا تاقنات هذيك نوع حان كان رجينا سيدا هاد نوع قرب تاقنتا إنا مروا البنو قرب تاقنات وحنا دكور رجينا ولكي عبد السمد أو رنتي وقتي بدنا أسل سوق هذا هوش أنا مدة بدنا أسل ودنا عمر جان جون سيدو كلو جوجا مختار وقدومي وجوجا عتك لما أنت تبغى لك كل بدون تا وأنا ما سنتين وحنا هلك أنا ما هاد وين وعلني أفرو كنديان ما هاد إشرفت أي سمي سي سيدو كلنا إني كده إذا everybody أدونك أكونول محمد عبد الله أسفه وما سنت هاي هذا يو كاميرا مان كاجا سومالي شانل تي في سيدو كلو أم هاد علنينا وفرصة غالية فرصة عاد عرورته سيسن iyo programkan hadda socdo ee war oo dhan waxa soo dhameeyay ragii iga horeeyay waxaan anigu si gaar ah ugu mahadnaqaya waalidiinta iyo coachska tirada badan ee aan hadda halkan la joogin sida diiriye bile maxaa la yiraahdaa jamaal mahamadi ragas oo tiro iyo rag kale oo aanan soo koobi karin ayaan aad ugu mahadnaqaya waxaan rajaynayaa haddii Ilaahay raali ka noqdo محمد وأنا أد أقوم قابنا أنا شخصياً دور بلوت كدب حلال كان إنا نجين جبلاً وأي كسماء يكسر عياراً ساسن رجينا هي قدرنا هدي الله يرالك النقض هذا أمة سنتاي بسم الله الرحمن الرحيم ماركو أوريسا وعن شعلان لها إنا نوم هذا اللي دمان دت كي سوق من قبل حفلة دان قيمة له وككوبن هورسيت ديكسون هلاع سمكي هاملتون iyo dhamaan waalidiinta halkaan isugu timi waxaan u maleynayaa xafladan maanta suurtagal ma noqoteen hadaysan maaragta aanan haysan waalidiintaas faraha badan oo meeshaan isugu yimi runtii programka waxaan soo wadnay muddo 12 sano waxaan ka bilownay sidii hore loo sheegayba caruurta yaryarka oo da'da 6 sano 8 sano 10 sano 12 sano 14 sano ilaa iyo waxaan gahayna 16 sano marka afarta tiim kulligood marka la isku daro waxay hayaan ciyaartoy gaaraysa 600 oo ciyaartoy ah xafladana waxaan subinaa sanad kastaba sanadka waxaan u maleynayaa inay tahay sanadkii saddexaad ilaahayna wuxuu noogu dhameeyay guulbu noogu dhameeyay marka hadalkii la dhihla waa la yiri laakiin waxaan ku soo gabagabeyn lahaa ilaahay qeyr ka siiyo waalidiinta iyo dadka waqtigooda galiyay waxaana ka rajaynayaa sanadba sanadka ka dambeysa xafladan inay noqoto xaflad ka weyn caruurta haddaan meeshaan ku haynaa caruur ka badan inay yimaadaan hadii aan waxaana ummada Soomaaliyeed ee Toronto degan aan kula dardaarmayaa especially waalidiinta waxaan kula dardaarmi lahaa waajibaadkiina saarnaa hadaan waalidnahay waa ka saxan sababtoo ah caruurteenu inay dhibaato ku dhacdo annaka u sababa hadaan caruurteena aanan daba taagneyn waxaan hubaa waalidiinta halkaan joogta un way caruurta waalidiinta caruurteedii keer garaynaysa inta kale to meel aanan loo jeedin bay jira marka waxaan kula dardaarmi lahaa waxaan idin kala cusan lahaa ha loo dadaal caruurtan yar yarka hadaanan waqti aan galinin meel kale tay waqti galinin waana mahadsantiin salaamu calaykum بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله مركو هري وحان سلان ان اجيدنا يا ان سومالي جنرال او رنتي ان كتل مامي كرا اني يهين هليي اتاقان امد سوماليات اني برنامج بالباء كلا قيب غلان مد اللباد وحان مهد قار اجيدنا يا افرو كنديان او رنتي مروال با اتاقان امد اوبد كسوماليات ان اي ميل اسو كينان اي ولالا كردغان اي مرتقان وحوال با اواناكسان اشيغان
waxaana kamida Cabdi Samad Umar iyo Xarbi aan runtii ku tilmaami karaa inay yihiin dad u soo baxay Soomaali u soo baxday oo haliyay u ah runtii hoggaan u ah Afrikaanadiyan annaga Hamilton hadaan nahay gaar ahaan mahad ayaan u soo jeedinayna tan labaad annaga waxaan Hamilton ku nahay Soomaali badan ayaan ku noolnahay marka la qiyaaso waa 2500 macal caayilado kale inta caayilo isugu jirta barnaamijkan aniga iyo gabar walaashayda oo Faadumo Maxamed Cali Liiraahdo ayaan muddo badan soo wadnay ilaa muddo 3 sano iyo bar ku dhaw runtii Hamilton rag badan aan ka soo saarnay aniga gabadhaas haddana waxaan insha Allah Ilaahay ka baryeynaa in maadaama caruurti ay bateen waxaan ka dhignay laba tiim ayaan ka dhignay aan u kala baxnay qaar ayada hoggaan u haysa iyo qaar aniga aan wado midda saddexaad waxaan mahad gaar u jeedinayaa waalidiinta Hamilton oo mar walba garab nagu siiya na garab taagan hiil iyo hooba waayo annaga dowlad wax nama siiso meel wax naga soo gala male inta badan waalidiinta ayaa fangareeya wax aan wax ku dhaqaajino marka runtii dhalinyaro badan aan u soo baxday Hamilton oo maanta meel walba u cayaara tiimamka runtii Canada u cayaara marka aadaan ugu mahad celinayaa waalidiinta Hamilton iyo Afrikaanadiyan waxaan idin leeyahay guul السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. مركو هلا وحن سلام هيا سومالي تي في جنال هذه أيام أم سنتين وكم يا ولكن محمد عبد الله وأهلين شقف في عن وهاي كوميونتي الصوماليات يوم هذا الصوماليات. مركو ربع هل كان وحن وإنا إذا كشيا وقولنا ما هذا عليو عفرتنا هذه هل كان كل ما السنة كيس الدحض ناقة ونادي اللي راح هرسات ونادي هلاع وأنا أقول لك أن سمكي ديكسون يا هاملتون ونغتي ماتو مجالا درسنا لا هل كان هناك روينا كسلام والدين وسنة ونغتا ونغنصا برغر إن عروت هذا نوكينا نلشاكايا هيل يهوب نلجر تاجر أو كم دات آد يات شقفي عن نلقفتا وأنا أرى هل كان هناك individual كما أو كوجيشكا يمامك ديكسون اف سي oo had iyo goor u taagan in shaqo fiican u qabtaan community gooda weynu ku maasan yihiin 100% waxaan kala oran waxa halkii inuu mahad celiyo dadweynaha i daawanahay waxaan ku codsanaynaa inay nagu support gareeyaan ilmaha si ugu badbaadin lahayn dhibaatooyinka mushkilada taagan Toronto last week ayaa waxaad maqleysay in caruur Soomaaliyeed lagu dilay qaar kale ay ku dhaawacan yihiin marka waxa laga rabaa shacabka Soomaaliyeed inay isku u soo istaagaan si wax u qaban lahayn waan mahadsantahay Maxamed Cabdullaah boqol boqol iyo maasantahay السلام عليكم مركو هري أمد الصوماليات ميل بيشوغان ودي السلام يا وحندون إن أكو بلا مقع إلهي بسم الله الرحمن الرحيم أنت كبعد هرتا تي في الصومالي تشانل عاد بمسيح إيه محمد ومانت أنا قلص سوق يبقى لي بروجرام كان أنت اللي شيء لهرتا والله الشيء مقع يدي واد أفرو كنيديان كوحا كودا كترسم والله الشيء مهما دا دوني هذا تبينها الصوماليات إن الدوين أنا وش شيء حوي وكدره waxay waalidka ayaa looga baahan yahay inay runtii carruurtooda yani ka warhayaan dadka waxay dhahdaan ilmahaaga la saaxiibin qof aadan raali ka ahayn ba la saaxiibaya marka inaad garab taagnaataan weeye waa inaad runtii u samaysaan yani hobbies ama wax ay ku mashquulaan after school iskuulka marka ka yimaadaan aadna in loogu xiro diinta ayaa muhiima si aan uga badbaadino hadda dhibaatooyinka annaga magaalada Toronto naga haysta magacayga waxaa la yiraahdaa Dixon FC waa qof walba adduunka meel naga daawanayo u yaqaan magaca Dixon ha waa xaafadii Dixon ayaanu matelanaa xaafadii caanka ahayd ee Orange Lee Dixon weeye waana Dixon FC oo hadda meel wax joogtaan waad garan doontaan waad horena waad maqasheen baan u maleynayaa waxaan doonayaa inaan again dadweynaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waad salaamay waalidkana oo mahad celinaya waxaan maleynayaa wixii la sheegay lana waa la sheegay halka ayaan ku soo gabagabeynay aad baan u mahadsantahay Maxamed iyo Somali Channel salaamu alaykum bismillaah alxamdulillaah wa sallallahu ala sayidina Maxamed wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd alxamdulillaah marka hore ilaahay subxaanahu wa ta'ala mahad iska leh noo suura galiyay inaan ka soo qayb galno gabagabadii ciyaaraha Afro Canada waxa mahad la ilaahay subxaanahu wa ta'ala oo noo saqiray arrinkaas مركز لما سومالي شانل وذلك محمد عبد الله جزاهم الله خيرا سوى ناكسن إني ورباهن تقليان وإخبارتي أنك ورهيان محايا لو حد مغلي سمالي والمعانو بالد لي محمد أو حاد كدر سمالي دبتنا هاي استوى حيتهاي ووضنهن أولاق القيلن إياه ما أنت وحد مغلي سعانوك سومالي عانوك على سومالي ديلي أولو حد مغلي جرني سومالي قفا سومالي هن ديلي وانكمرو قو جرني لكن تنبا كدر محايا لي إلهي سبحانه وتعالى وحلي من قتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها إلهي سبحانه وتعالى عذاب أذق محايا لقفك مسلم كديك سوى غالي إلهي سبحانه وتعالى وحلي أن تزول السماوات والأرض
أهون عند الله إن دلك يعرك أي سولان إلى أكتس وحبك ما قتل مسلم ديك مسلم كأوا ديك غالية وديك قيمة بدن مرك ودنا كانوا حنون نمد وحكا سعرني ديك إسباردي دبتي نايستي مرك وحنو بهنا هنا نسكن نغنو والدين تسكن نغدان عروت أي نصاحب لنا نغنو قبل هو يدا دين صاحب لنا نغتو ويلك إنه أبي صاحب لنا نغتو لقى ورهايو إنا إسكاشنو إنا إسوتقنو كعما إسغبسنا لو بهاي ولا ليالو إنا نسكفر إنو نرانو ما أنت عنو جهب البالد دلي عنو جهب البالد دلي والله إنا صاحب إنو ترين وإنا إنو إسوتقنا وذا فريسنا حلقنا الرادنا مركلة ولا الكي سومالي جنل جزاكم الله خيرا ووحاد لو بهاي مهمنا إتهاي إن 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 أمد سوتكت ومرك هار وجرجة كبلاود جرجة أسرادة ده حديثة أديكو يحاس كا يعررتة إنه إذا كده حي وذا شقين وذا الصعد إن هذا معناه كلا دمبين أجرتو هو يدو رئيس الوزراء جرجة أبيه إنه أمد حويني جرجة إن إله أنا قي بيوسية إله أنا سية قفل بوحو إله هي سية با بالغو احترامية مرك إن لا إس ولا شذو أو هو يدو إيش قارن hooyadii inay san qarin hadii gabadhay wax ka dhacaan hadii wiilku meel xun ka dhaco hooyadii inay san qarinin oo aysan dhihin sigaar buu dhuuqay asagoo daraag isticmaalay waa wax marka aad u fool xun aynu isku noqono aynu iswareysano waa ka baxayna dhibta haysato insha Allah walaahi horta aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay ee telefishinka ee Somali Channel fursada maanta aad siisay ee community-ga Soomaalida ee magaalada Toronto aniga magacaygu waa Easter Cali Ganey waa milkiilaha maqaayadda Easter waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo intaas oo ilma ah oo meeshan la isku keenay oo laga soo shaqeynayay in muddo ah oo ay u hureen waqtigooda aabayaal Soomaaliyeed kuna tala galay inay badbaadiyaan ilmaha yaryar maadaama dhibaatooyin badan waddankan aan kala kulanay xagga ilmaha marka mar alle waxaan diyaar u ahay inaan caawiyo ilmaha sidaas horena aan u soo waday oo aan u caawin jiray oo aan ahaa macnaha taageeraha Afro Canadian kooxahan oo ah 4-5 kooxood oo ku madoobay magaca Afro Canadian waxaan jecelahay mar walba inaan taageero waxaan ahay garabkooda anigu horta aadna u sii jecel kooxda Dixon oo ah ciyaalka xaafadeeda iyo Cabdi Samad iyo Xarbi iyo kulligood waa aabayaal u istaagay inay badbaadiyaan ciyaalka anigana maadaama aan ahay ganacsate kamid ah ganacsatadii magaalada waxaan diyaar u ahay mar walbo iyo meel walbo inaan taageero meeshii lagu badbaadinayo cunug Soomaaliyeed isla markaas wax alla wixii loo qabanayo inaan garab istaago ayaan diyaar u ahay wallahi waxaan ku bogaadin lahaa dhamaan ganacsatada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Toronto inay caawiyaan community-ga dhinac kastaba dhinaca sportiska dhinaca dadka waayeelka ah dhinaca dadka cusub oo imaaday gacansiintooda dhinaca dadka jiran oo dhimirka looga jiro oo aan ognahay waxaan dhihi lahaa walaalayaalo is caawino markaan anaga is caawino ayaan horumar gaari doonaa nin walba ninka kale ha caawiyo hana fiiriyo baahidiisa iyo dhibkiisa waxbarashada dalkan Canada aan joogno way balama tira balan tahay dugsi hoose dugsi dhexe dugsi sare jaamacad intaba way leedahay waxa aan aad ugu faraxsanahay maanta caruurta Soomaalida in ay qayb kasta uga jiraan waxbarashadaas iyada oo intooda badan ay ku guuleysteen waxbarashada oo leelaayo arday aad iyo aad u tira badan oo maanta jaamacadaha ku jira iyo kuwa ka baxayba sidaa awgeed waan ku faraxsanahay horta bal dhinacaas waxaan waalidiinta Soomaaliyeed aan farayaa oo aan kula dadaarmaya waxbarashadu waa shay qaali ah waxaad moodaa in qoys kasta oo Soomaaliya maanta jooga magaalada Toronto ku siman 1-3 ilaa 4 arday oo ku jirta waxbarashada iskoolada ugu jirta inay jirto marka waxaan aad ugu boorin lahaa waalidiinta Soomaalida in arrinta waxbarashada aabo iyo hooyo loo soo wada jeesto waxbarashada waddankan waxa uga way ka duwan tahay tii waddankeenii in ma aan la daba soconin oo aan waxbarashadiisa la sugin waddankan waxbarashada sida uu ugu fowso way adag tahay waqti badanna way u baahan tahay si aan u sii dhexgalo waxbarashadu ma ahan midda
بوق يا قلن يا إسكال كلية لجلا كل ما ما أنت جابتنا جوجنو عروت تجوجت هاي وحي كمته هاي وحبرش هذا جود لأن وحبرش هذا وحي كده ما تا وحتر قفك إنه وحبرته وحي كده ما هذا إنه انتفاع صدق وحبرش هذا وصابرتي انتفاع عسنا ماله كي من دول لبوجا بوق يا قلن كلية لجوما جول يستو وحلو جول يسكرا ما أنت هلكنا إنه جوجنو أو آه عيارة أنت أدوكتين أدون كمان تدتك وقوم مع عواوين وقنا نقالها بدن وحكي صباح العيارة سيد الكروكلا اللي جوا وكلا وكون يركع هذا سيد الجر يتمجر يلا بيتمجر كسمان وحن أدو جبورين لها وهالديت الصومالي ده إن لك علمي يعني ما كده اللي يرد ده برنامج كان إنه ما أنت سوون بيت سوا بابلي لقونا جوا بابي عرورته وحبرش هذا سيد تروكلا وهجاج عبد الرشيد وواحد دعوتي أما بجوب جو كأهيد عيارها قروح ضبطن عيارتوي جود ذلك الصومالي رجع عصلا ذي أين أكل هارين ذلك الصومالي ما جع كلها أذوقنا واحد هيد مسؤول سراء وكتر سنحرير ككبد عقد ذلك الصومالية ما حد ما نياد سليه ذاي رنتي محمد وواحد لما يسترك إله واحد لما يسترك كرا لكن رنتي هاد الرهات كله هيو أما شيت كله وصعده waxa mooda inuu yahay cid fiican aan go'aankaasna sida hadalkaaga u sheegtay aan maanta loo wada harin waardiintii ganacsatadii masaajidkii culimadii iyo ragii hore u cuslaaday macallimiintii iyo anigu ah gudoomiyaha xirirka Soomaaliyeed ee kubada cagta waxa mooda ilaahba buuxin kara qofka bilaadanka marna lama dhamaystiri karo laakiin waxa mooda hadda inaan hayno raadkii raadka u fiicna ilaahayna waxaan ka baryeynaa inuu ilaahay garabna la galo ummada Soomaaliyeed ee telefishinka dhageysanaysa meel kasta ka daawanaysana waxaan ka codsanaynaa ducadaas aanayna la qabtaan ayna dhicin wiil dambe oo Soomaaliya inuu ku dhinto si khalad ah laakiin waxa Ilaahay qoro marna ma celin karno waa hagaag Cabdirashiid oo waad isugu soo noqon doona ciyaaraha guud ee dalka Kanada oo aad la idinku amaanay oo abaabulkoodu yahay mid meel wanaagsan maraya barnaamijyo gaar ana waan hayna oo dadweynaha iyaguna daawanaya ayaan u soo gudbin doonaa barso waxaan jeclahay 22 sano kadib waxaad abaabusheen oo idin suurta gashay in uu qabsoomo ciyaarihii gobolada dalka Soomaaliya oo lagu qabtay magaalooyin iyo ka mid ah gobolada Puntland ciyaarahaas oo iyagu ahaa kuwo heer gobol ay ka soo qayb galeen goboladii ee dalka Soomaaliya gudahaan dhacayna markii ugu horeysay kadib burburkii qaranka Soomaaliyeed qayb la xaal ayaad ka qaadatay oo waad ka muuqanaysay hadii ay ahaan lahayd garoomada ciyaaraha lagu qabtay iyo abaabulkii guud ee dalka Kanada ka socday intaba ciyaaraha iyaga ay qabsoomin doodo waxaan filayaa wali television caalami ah lagaama weydiinin sidee bay idin ku qabsoontay محمد عبد الله وارنتي وحفر حلة وأنا وح تاريخ ذا جليه ورنا عن صومالية يوقف كسر وشغذاس وحقيقة بتي بال ذهب كجليسه ومركي أهري سي سدي أود عري دولة دي صومالية عياره هي قبل ذا ولا قبل شري وأنا قعدت كلها لي أنا كم ذا رجي كسر بحي كان عياري شري لوانا لجانا قاتي عياره قبل ذا رنتي وحي هاد وح أدل وغفرحه waxaan aan u qaadatay waqti dheer iyo abaabul xoog leh aniguna aan ka mid ahaa ragii abaabulkaas qayb la ka qaatay ilaahay idinkiis iyo maamulka Puntland oo runtii gacan naga siiyay aan u mahadcelinayaa madaxweynaha dawladda Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Furoole oo qarashkii meeshaas ku baxay 475 naga bixiyay anagoo xiriirkan aan bixinay 25 runtii waxaan u mahadcelinayaa anoo ku hadlaya magaca Soomaali magaca xiriirka Soomaaliyeed ee kubada cagta shicibka reer Puntland iyo madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Furoole gaar ahaan waxaan u mahadcelinayaa magaaladii lagu qabtay oo hoosta gareysay oo ah caasimadda Puntland ee Garoowe shicibkeeda waxaan leeyahay sidii aan noo soo dhaweeyseen una qaabisheen ciyaartoydii ka kala yimid 15 gobol ee Soomaaliya ayna runtii dhalinyaradii ku noqotay wax taariikhi ah ay dhahayn ciyaalka yararka ah oo ka soo qayb galay ciyaarahaas waxay ahaayeen kan ugu weyn wuxuu ahaa 18-19 ciyaaruhuna waxay ka maqnaayeen hawada 22 sano waxaan xasuustaa ciyaartoyda kamida oo yiri masina baa Soomaali looga ciyaari jiray runtii ma hadaas waxaan siinayaa horta xiriirka oo qayb la ka qaatay Soomaaliya kubada cagta qaybta ugu weyn waxaan leeyahay maamulka Puntland oo madaxda ka yahay Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Furoole iyo meeshii hoosta gareysay ee caasimadda Puntland ee Garoowe waa mahadaas kale shaqo culusna waa ahayd ilaahayna uu guuleysiyay waana jecel lahay
inaan sii wadno laakiin xagga cilada xiriirka oo dhinacyada ka jidha inay suurtoobin in mar dambe la qabto maxamedow hagaag cabdirashiidow gobollada puntland ama dowlad goboleedka soomaalida ee puntland waxaa suurtageliyey inay ciyaarahaas lagu qabto waa nabadda ay haystaan iyo wanaagga dowladnimo ee halkaa ka jira waxaa ciyaaraha ka soo qayb galay dhallinyaro iyagu aad u da'yar yar oo muddadii qaranka soomaaliyeed uu hawada ka maqnaa ku noolaa koonfurta soomaaliya gaar ahaana magaalada muqdisho oo sida aad la socoto qaraxyo iyo dhibaatooyin iyo dagaalo ay maalin walba ka socdeen dhallinyarada ayadii markii yimaadeen garoowe oo nabadgelyo iyo kala dambeyn iyo maamul ka jiro aragtidoodu say kuula muuqatay maxamed waa runtii waa su-aal aad iyo aad u muhiima oo u baahan in siday tahay looga jawaabo runtii dhallinyarada waana hadalkayga haddaay kugu sheegay dhallinyaradii ka timid oonlimaan muqdisho kaliya kama imaanay waxay ka yimaadeen 10 gobol ayaa waxay ka timid dhinaca koonfurta laga bilaabo galguduud ilaa iyo kismaayo iyo gado runtii 10-kaas gobolba runtii waxay arkeen nabaddaas iyo reerreentaas aad bay ugu farxeen ilaahayna waxay ka baryeen gobollada soomaaliya oo dhan inay ilaahay saa nabad ka dhigo si ay ciyaarahooda loo soo daawasho tago la daawado because haddii ciyaartii aan daawasho loo imaan qiimo ma leh marka runtii dhallinyaradii yararka aheen oo meeshaa timid farxad iyo waxay gelisay waddan hadduu nabaday jidho ama kala dambeyna jidho quruxda iyo wanaagga ay leedahay ayay dhallinyaradii arkeen waxaynu ku ballanqaadeen wixii hadda ka dambeeya inay nabadda ay xoog saari doonaan nabaddana ka shaqaynayaan ay sababtuna tahay haddii nabad la helo waxay ogaadeen in sidaasoo kale garoomadii ay ku ciyaarayaan caasimadii puntland ee garoowe in nabad ayna ku ciyaarayaan nabadna ku soo baxayaan marka runtii dhallinyaradii waxay meeshaas kaleysa motivation ama hami ah inay gacmaha isqabsadaan nabaddana ka shaqeeyaan wixii nabadda ka soo horjeedaan ay la dagaalamaan hagaag cabdirashiidow aan aadno iminkana wax kaa weydiiyo xagga ciyaaraha caalamiga waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xiriirka kubadda cagta ee soomaaliyeed dhowaan waxaad qabateen oo aad ka qayb gasheen kubadda kolayga ee magaalooyinka bartamaha iyo bariga iyo bartamaha aan idhaahdo ee qaaradda afrika oo lagu qabtay magaalada kambala ee caasimadda dalka uganda waxaad hogaaminaysa tiim la xaadle oo kaalin wanaagsan ka galay ciyaaraha bal marka ugu horreysa waxaad noo faahfaahaysaa tiimkii soomaaliyeed ee aad mas-uulka ka ahayd eed wadeen doorka uu ka galay ciyaarahaas iyaga ahaa runtii maxamed waa sidaa u sheegtay waa sax weeye waxay ahayd ciyaarahaas ciyaaro runtii oo la qabto soomaaliyana ka qayb galaysay 5-tii sano ee ugu dambeysay oo sidaa ilaa telefishinku waa telefishin of soomaaliya oo la yidhaahdo bariga iyo bartamaha afrika oo ah magaalooyinka runtii anigu markaan arkay magaaladan aan joogno canada ama toronto north america ayo aada iyo aada magaca ugu leedahay basketballka sida yurub ay qiimo ugu leeyihiin kubadda cagta ayaa north americana waxaan aada iyo aada talent ugu leenahay kubadda kolayga runtii waxyaalaha runtii igu dhiirigeliya waxay ahayd dhallinyaradii halkan dilkan iyo dhimashadan badan aan arkay inaan dhallinyaradii u waxeeyo wax motivation ah oo ay ku dayasho ay ku isku daydaan janisna u helaan in ciyaartooydaas laga qaato ay u ciyaaraan ama adduunka ama jaamacadaha runtii taas ayaa igu dhalisay runtii magacii aan ku kaxeeyana waxay ahayd magaalooyinka ka mid a soomaaliya oo la yidhaahdo gaalkacyo gaalkacyna runtii ay tahay magaaladu anigu personal cabdirashiid cansi cirsi fakin ahaan aan ku dhashay oo magaaladii aan kusoo koray laakiin yaraantaydii aan kasoo tegay ayaan doortay si aan u geeyo ugaandho runtiina waxaan kasoo hoyinay guul 5-tii sano oo ciyaarahan ay soomaalidu ka qayb galaysay ayna gaarin waa markii ugu horreysay ee koox soomaaliya ay soo gaarto quarter finalka aynu usoo baxdo meeshaasna waxaan kala nimid sumcad taageero qiimeen iyo soomaalidii in la jeclaado waxaana runtii jecel lahay haddii ilaahay yidhaahdo next year inaan halkan ka kaxeyno dhallinyaro wada toronto ah kii hadda ka horreeya xoogaa dhib yaro rabshaha dhacday laakiin hadda arrintaas waa dhammaatay waana laga heshiiyey guddoomiyaha xiriir kubadda kolayna maalintii la doortay wuxuu ballan qaaday in gobollada soomaaliyeed oo dhan ay u yihiin u siman yihiin uu cadaalad u yahay fairness u yahay marka waxaan rajeynaynaa in aan hadda waxay ka dambeeya aan kaxeyno 15 ciyaartooy oo torontania oo soomaaliya waxaana rajeynaynaa kadib mar hadda ciyaarihii soo aragnay inaan noqonayno championka soo qaaday
bariga iyo bartamaha Afrika. Wahagaag Cabdirashiid, waxaan la soconaa in dalka Soomaaliya uu yahay mid isaga xaalkiisu uu yahay mid aan wanaagsanayn oo aan taageero dowladeed ka geysan karin guud ahaan ba ciyaarahan iyaga ah. Waxaadna qabateen ciyaarahaas oo aad ku qabateen Puntland iyo waliba Kampala, guulana aad ka soo heyseen, laydinkuna ammaanay. Dabcan kharash farabadan ayaa ku baxay ciyaarahaas iyo abaabulkooda intaba. Yaa idinka caawiya xagga kharashka iyo abaabulka intaba? Maxamed, runtii waa sidaa u sheegtay, waa run weeye. Ciyaarahan Kampala haddii aan soo qaato kii hadda ugu dambeeyey, kharash aad u badan ayaa ku baxay. Runtii Ilaahay ka sokow, kharashkaas waxaa naga taageeray ganacsatada Soomaaliyeed ee ku kala nool daafaha iyo qaar ku nool waddankan Canada. Runtii ay number one ka tahay shirkadda Amal Express oo xawaaladda Amal Express, Dr. Hashi oo ah rehab physiotherapy ah leh iskale oo waddankan jooga oo doctor ah Soomaaliya. Waxaa kaloo runtii naga caawiyey Dr. macnaha lawyer Dolly oo ah garyaqaan Soomaaliyeed oo waddankan asagana ah ka ah lawyer. Marka dadkaas iyo shirkadda telecommunication ee Soomaaliya ka jirta ee Goalis ayaa naga caawisay. Runtii waxaana jecel lahay sanadka dambe qarashku waa ka badanayaa, because ciyaartooyada boqolkiiba boqol halkaana ka kaxeynaynaa. Waxaan ka rajaynaynaa sida kambaniyada waaweyn oo runtii ka jira sida Dahab Shiil oo kale inay sponsor aan ka helo iyo kambaniya waaweyn. Haddii aan la helin sportiga Soomaaliya uuna helin ganacsato taageerta, meel lama gaari karo. Maanta adduunka sportigu waa meesha ugu weyn laguna badbaadin karo caruurta, dhaqaalena loogu abuuri karo, motivational loogu waxayn karo. Marka runtii waxaan ka codsanaynaa anoo ku hadlaya xiriirka Soomaaliya kubadda cagta, ganacsatada Soomaaliyeed in ay qayb lixaalla ka qaataan ciyaaraha Soomaaliya si Soomaaliya nabadeeda loo soo hagaajiyo, dhalinyaradana looga leexiyo dhinaca burcadbadeedka iyo dhinaca draag. Magaalada hadda aan joogno, isdilka iyo dhibka meel kastoo ka jira. Marka runtii hadda waxaan ka codsanayaa kambaniyadii hore noogu waxeeyey inay noo sii wadaan, kambaniyadan kaloo xawaaladaha waaweyn sida Dahab Shiil oo kaleya inay iyaguna soo galaan oo sponsorka ay nagala qayb qaataan. Marka Maxamed, sidaas ayuu u dhacay dhinaca dhaqaalaha iyo sponsorka. Dhowaan waxaa lagu soo gebagabeeyey magaalada Toronto ee dalka Canada ciyaaruhu iyagu soo socday xilliga xagaayada oo kubadda cagta ah oo dhex maray afar kooxood oo ka mid a ubadka yaryar ay da'doodu u dhaxayso 10 sano ilaa iyo 14 sano. ciyaarahan oo ay ka soo qayb galayeen daawashadooda maalin walba dadweynaha, waalidiinta ah ee aadka u fara badan ee reer Canada ee ka soo jeeda qowmiyadda Soomaalida ayaa waxay ahaayeen kuwo iyagu abaabulkoodu ahaa mid meel wanaagsan gaadhay. Dabadeedna waxaa la soo gaadhay gabagabadii ciyaarahan, waxaana isku soo haray labada kooxood ee Hilaac iyo Simkey oo muujiyey ciyaar aad u kulul, waxayna guushii gabagabada ahayd raacday kooxda Hilaac oo uu tababare u yahay Daahir Booday oo isagu ka mid ah tababarayaasha kubadda cagta ee iyagu u xilsaaran inay ubadka Soomaaliyeed ku badbaadiyaan dhinaca isboortiga. waxaa xafladda ka soo qayb galay dad aad u fara badan iyo guud ahaanba saxaafadda Soomaalida, waxaana goobta ka hadlay oo koobka bixiyey mid ka mid a ciyaartooygii dalka Soomaaliya ee caanka ahaa Mukhtar Cuti, waxaana garab taagnaa ciyaartooygii cuslaaday oo iyagu ahaa kuwa xilka ballaaran iska saaray toosinta iyo tarbiyeynta guud ahaanba ubadka Soomaaliyeed. daawashada ciyaartan oo ahayd mid aad u qurux badan ayaa waxaa xagga ciyaar wanaagga koobkii ku qaatay oo aad goobta looga ammaanay kooxda horseed, waxaana kooxda lagu ammaanay in ay muujisay ciyaar wanaag iyo weliba iyadoo ay ka muuqanaysay in ay ixtiraam ballaaran caruurtan u hayeen macallimiintooda iyo weliba ciddii iyagu soo tababartay. daawasho wanaagsan. عمر
So he wasn't going right. السلام عليكم دمان دتك هلكان اسكو ييميده waxaan markii hore u mahadcelinayaa aadan ku mahadcelinayaa anoo ku hadlaya magaca ururka African Canadian oo ah Horseed Hilaa Dixon and Samke runtii ayarahan oo muddo dheer noo soo socday oo aan ku soo kaba gabeenay halkan caawa waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa waalidintii iyo dhalinyaradii caruurtii iyo koojojkii iyo dhamaanba dadka akhyaarta oo halkan la joogo ciyaartoodii hore iyo garsoorayaashii hore iyo dadashii hore ka kooban yihiin waxaan anoo fursadan ka faa'iideysanayo oo mahadcelinaya Somali General Maxamed Abdullahi ayaan aad iyo aad u mahadcelinayaa farsamaqaankiisa runtii anoo hadalka ku sii dheeraaneen waxaan rabaa in aan halkan ku bixino caawa hadiyadihii loo talagalay in koobkan u jeedin iyo tiimkiisa ay kula qaateen runtii hadiyada ugu horeysa waxaan siinaynaa oo aad iyo aad kooxdii u ficneyd ciyaaraha inta socdeen oo adaabtoodii iyo akhlaaqdoodii iyo macallimintoodii u ficneyd kooxdii Horseed ayaan rabnaa inaan gudoonsiiyo waxa gudoonsiinayo macallin khalaafa markan waxaan codsanaynaa kaptankii kooxdii Horseed inuu halkan inoo yimaado
sida oo kale waxaan rabaa inaan hadda uuco macnaha oo labadii kooxood oo finaalka ahayd oo ayagana ahaa Hilaac iyo Samkey. Runtiina ciyaar aad iyo aad fiican ka dhacday meeshaan oo ahayd ciyaarta ugu xiisa badneed oo under 14-ka. Waxaan ku guuleystay caawa oo aad iyo aad kooxay koobkii dhamma wada qaatay kooxdii Hilaac. Haddana waxaan wacayaa kabtankii Hilaac, kooxdii Hilaac kabtanka, waxaana dhiibayaa adeer Maxamed Faarax oo ah waxaan rabaa inaan halkan dadweynihii ka qaybgalay, hooyooyinkii iyo aabbayaashii ka qaybgalay, iyo ciyaartoodii iyo dhammaanba TV-ga Soomaali Janaal waxaan leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Anoo ciyaareheni halkan kusoo gabagabanayno kulligiina waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan aan ka dhaho inay laba ciyaare ka yiraahdeen odaashii meesha ciyaaraha caafimaadka la xiray oo ciyaarahan oo ahaa African Canadian. Waxaan ku soo dhaweynayaa garsoorihii weynaa ee FIFA Maxamed Faarax Dabdamis. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan galabta ka soo qayb galo tartamada ay dhigeen Somali Canadian. Aad iyo aad aan ugu mahadcelinayaa caruurta yaryarka oo maanta si wanaagsan wacdaro u sameeyey. Aad iyo aad waa wax lagu riyaaqo, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan leeyahay waalidiintii aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin caruurta keenay, waxaa macalimiintii iyo dadkii taakuleeyo dhanba waxaan leeyahay aad iyo aad ayuu mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa haddii Ilaahay yiraahdo inay arrimahan hore noogu socdaan. Marka asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillah alxamdulilah wasalallahu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Anigoo ah Axmed Qallaafe oo ka mid ahaa guddoomiye ku-xigeenka guddida Afro Canada oo caawa lasoo gabagabeeyey, waxaan la hoyanaynaa caawa farxad iyo reenreen, maxaa yeelay sanooyin badan ciyaaraha nuucan oo kale lama arag. Waxaan soo xasuusanay kuwii waddanka Soomaaliya. Marka waa wax lagu farxo in sportiskii dhallinyarada la gaarsiiyo, inuu horumar sameeyo, horukac sameeyo, in isqabqabsiga la joojiyo, in la iswalaashado, in la isjeclaado. Kaasayn waxaan idinkaga tagaynaa inaan meeshaasi ka sii wadno, horumar la gaarsiiyo, sanadkan soo socdo inuu sanadkani ka fiicnaado wax badan. Marka waxaan si gaara mahad ugu celinay Ilaaha mahad iska leh. Marka labaad, walaalkay Mukhtaar jazaahu allahu khayran waqti badan buu ku bixiyey, waxay ahayd in lala shaqeeyo, waxay ahayd in la garab istaago. Jazaakum allahu khayran. Rag dhalinyaro dad baa la shaqeeyey, dadna suuqooday galeen. Marka waa hawsha waayo naga dhexaysaa, waqti badan buu ku bixiyey walaalkeen. Waa in meesha laga sii wadaa, waa in la kordhiyaa ciyaarahan oo kale iyo kuwa lamidka, waa inaan la seexanin. Haddii khaladaad ay dhaceen waa in la saxaa oo la hagaajiyaa. Haddii wanaag aynu nagu dhammaatayna, qofka waa in la yiraahda, ugu yaraan la yiraahda axsan jazaaka allahu khayr, wax wanaag laha qabatay. Marka walaalayaalow, aad baad u mahadsantihiin kasoo qaybgalka, ka soo qayb gasheen in meeshaasi ay ka socoto horumar la gaaro
oo la yiraahdo reer Kanada iyo reer Toronto isbeddel weyn bay sameeyeen. Wajasaakum Allah khayr. بسم الله الرحمن الرحيم أبينا نكسر دمان واردين تا إيو أضياش أهل كوا سبورتي تورنتو إيو حلي يدي برسمات كوا حشرف نوعا إن أن كسو غيب قلنا عاوة برنامج كان لن يرد الدعاء ذها كل دوان كبلا بطوت دبجر إلى أفري تبنجر أو ترتن سوسع ذي مدو لقو قبا قبي إن عاوة هل كان إن سيدا درتن سبورتي كوا حنوقنا إنو yahay in qaybaadka waxbarashada oo tilmaanta waxbarashada inay tahay in tilmaanta mataqaana in isdhexgalka in caruurteen waan u baahanahay inay mataqaana jawigan ay ku dhex jiraan si looga badbaadiyo in duruufaha qaarkood oo wadamadan aan joogno ay qabaan oo kale ee barnaamijkan waxaan u arkaa markii ugu horeysay oo taariikh ah caawa runtii in barnaamij sidaan oo kale ah oo ilaa kumaan kun oo dhalinyaro ay ka soo qayb gashay oo daadahooda aad u yar yar ah waalidiintooda gacanta ay ku wadeen farxad ku qaba isdhexgal isdhexgalkii iyo dhalinyaradii barashadooda waxaas oo dhan runtii guddigii soo qaban qaabiyey barnaamijkaneto waxay u dhabar adeegeen tan iyo muddo in ay hawshan soo gabagabeeyaan runtii natiijadiina waa aan gaarnay waxaan jecel lahay ilaah haduu yiraahdo intaa in laga sii wado in gacan lagu siiyo barnaamijyadaaseto oo ciyaaraha wa sala allahu calayhi wasalam. Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waa Cabdiqan Cabdijaamac. Aad bay ii farxad gelinaysaa caawa inaan kala soo qayb galo tiimkan ciyaartooydii hore maaragt garsoorihii weynaa Maxamed Faarax, dhalinyarada yararka oo soo koraysa, weliba kuwa da'da yaryar 10 sano iyo wixii ka yar iyo wixii ka sii weyn, runtii qabanqaabada noocan oo kale waxay ka hortagaysaa dhalinyaradu inay howlo kale oo aan loo baahnayn galaan. Sidaa darteed sportigu wuxuu noqonayaa magnet isu keenaya, dadka isku xiraayo, isu soo dhoweynaya. Waxaan jeclahay inaan fursadan uga faa'iideysto u mahad celiyo qabanqaabayaashii hawshan uu hogaaminayo Mukhtaar saaxiibkay oo muddo aan is arag, iyo anigoo iyo qalaafe iyo rag kale ay ka mid yihiin Cabdisamad iyo aada bayna noo farxad gelinaysaa. Waxaan kaloo jeclaan lahaa in la xasuusto waddankii oo waddanka lagu xirmo dhalinyaro kaloo yar yar oo fursadahan helin baa jirta, iyagana in looga faa'iideeyo wixii aa u qaban kartaan u qabataan. Insha allah khayr baana noo rajaynaya. Aad baan u mahadsantiin dhammaantiin. Kooxda Hilaac oo iyadu ah kooxda ku guuleysatay koobka xagaayada ee sanadkan 2013 ayaa waxaa tababare ka ah Daahir Boodaayihi oo isagu ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed ee reer Toronto. Daahir ayaa telefishinka Somali Channel xafiiskiisa magaalada Toronto wuxuu wareysi kaga qaaday xaruntii ay ciyaartu ka dhacday ee uu koobka ku gudoomay. Marka ugu horreysa, Daahir, waxaan aad hambalyo ballaaran anoo ku hadlaya magaca Somali Channel kugu soo tabinaya guusha ay kooxdaadu haleeshay. waa mahadsan tahay Somali Channel TV. Waana aad aan ugu faraxsanahay inay kooxdeedu ku guuleysato koobkii play-off koobka ee under 12-ka, under 9-ka, under 14-ka. Waa hagaag kooxdaadu in ay guuleysato ood ka guuleysato kooxihii kale oo la tartamayay, maxaad is dhihi kartaa sabab ayay u ahayd? Runtii waxaan nahay dadkii ugu horreeyey ee barnaamijkan ciyaalka yaryar bilaabay ilaa 13 sano. Annaga maadaama aanahay kooxdii ugu horreysay ciyaal sameyso, oon daaswa ayaa suurtagelisay inay ciyaartooydiina ay ka fiicnaadaan ciyaartooyda kale barkii waqtiga badan oo aana gelinay. Annaga ciyaartooydiina waxay ka kooban tahay ilaa under 9, under 10, under 14, and we have a senior team oo ka qayb gala Somali week. Daaswa ayaa suurtagelisay inaan ku guuleysano koobabkii maanta. Wahagaag Daahirow, dalka Kanada gaar ahaan marka laga fiiriyo xagga dhalinyarada, waxaa lagu sheegaa in uu ka jiraan dhibaatooyin iyagu keenay geeri, dhaawac iyo dembiyo badan oo markii dambe ubadka Soomaaliyeed geeyay ama u kaxeeyay jeelalkaba. Ciyaarahan aad wadaan, rajo intee la'eg baad ka qabtaan inay badbaadiyaan ubadka Soomaaliyeed? Horti runtii ciyaarahan marka aan bilownay waxay noqotay in ciyaartooy badan oo
dhalin yar yar oo sokorka ku fiican in la helo waxa la helay in ciyaartoydi Soomaalida wadankan ay joogtay waagu hore wax isha iskuulka ka dheela lama arki jirin sanadan dam iskuulaadka iskuulaadka waxa ugu badan dhalinyarada Soomaalida special high school markay noqoto dugsiyada dhexe markaa waxa aad iyo aad ugu faraxsanahay in ay ciyaartoyda ka faa'iideysteen xagga waxbarashada ay ahaayeen drop of school now ku challenge gareen oo sport xaggood waxyaabo badan oo waalidka maanta ay aad ugu faraxsan yihiin inay fiirsadaan cunugoodii kubada ciyaaraya waalidkii iyo dadka magaalada deganaa markaa waxyaabo badan aan ka faa'iideysanay waan isku dayaynaa ilmihii inaan ka ilaalino wax barnaamijyada fooshaxun oo hagaag adoo ka faa'iideysanaya telefishinka Somali Channel caalamiga ah hadii ay noqon lahayd waalidiinta caruurtan dhashay iyo guud ahaan ganacsiga Soomaaliyeed iyo ururada bulshada ay Soomaalidu leedahay yaa jeceshahay inaad u mahad celisid walaa runtii waxaan horta aad ugu mahad celinayaa gaar ahaan dadka ila shaqeeyay Hilaac oo ka mid ah gudoomiyaha Cumar Warsame Daar Xasan Xuseen Marshaale Jamaal Saadiq waxaan gaar ugu celinay waalidiinta hadda fahamtay in ilmahooda keenan ay support gareeyaan haday noqon lahayd wixii dhaqaale haday noqon lahayd wixii ilmaha u baahayn waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maartay nimankii isku hoolis geliyay oo maanta gudoomiye u yahay Muqtar Maxamed Axmed Muqtar Xuti oo taan badan geliyay Muuse asagoo taan baligii adeer Maxamed Faarax oo ilaa duurku mujeerin Qalaafe Bashiir Ibey ina nimankii aad iyo aad u support gareey oo kamid yahay RBT ina Sharmaaki Ducaale markaa waxaan leenahay iyo telefishinka Soomaalida oo maanta oor har iyo goor u taagan inay soo gudbiyaan barnaamijka ciyaaraha ilmaha yararka markaa waxaan leeyahay Soomaalida oo businesska inay support gareeyaan ilmaha yararka ee maanta aan gacanta ku heyno oo aanaysan ka maarmin dhaqaalahooda markaa waa maasanta dawadayaasha qadarinta iyo qiimaha mudan lahayd aanu jecel lahayn oo waxaanu soo gaadhnay gabagabadii barnaamijka toddobaadka iyo Toronto oo idinkaga imanayay istuudiyaha Somali Channel ee magaalada Toronto ee dalka Canada barnaamijka ayaa waxaa marti noogu ahaa gudoomiye ku xigeenka koobaad ee xiriirka kubada cagta ee Soomaaliya mudan ee Cabdirashiid Xasan Xirsi Bakin oo isagu ah muwaadin qayb la xalli ka qaatay guud ahaanba abaabulka iyo hirgelinta ciyaaraha dalka Soomaaliya wuxuuna Cabdirashiid qayb wanaagsan ka yahay ciyaaruhu iyagu lagu soo gabagabeeyay magaalada Toronto ee dalka Canada oo guud ahaanba ka qayb qaateen ciyaartoygu cuslaaday ee dalka Soomaaliya ujeedada ciyaarahan ayaa waxay tahay in lagu toosiyo guud ahaanba ubadka Soomaaliyeed oo looga gargaaro in ay guul ka soo hoyaan xagga waxbarashada iyo waliba teknolojiyada casriga ah ee uu dalkan Canada caanka ku yahay barnaamijkan barnaamij la mid ah dawadayaal iyo saaxiibayaalba meel kasta oo joogtaan intaan isugu iman doono waa bahda Somali Channel ee istuudiyaha magaalada Toronto oo idin leh intaas iyo nabadgelyo.